baa gargaar iyo qolo gacan u fidin kara gacal iyo xigti iyo ehel ka gartow dilbaata maxaa yeelay maxaa wacay gobana gurigeyga mooye xero geelu hoydaa geyga waa ka xaaraan gamaankanaa la iska leh maxaa wacay gobana bulsho ganacsi barataa guulkeeni mayse gaaro xoolahaashaa ha la gaasiranee gabagaw cabdiqays lahaaye geedi baabo weliba laynkaa u dambeeye bulsho ganacsi barataa guulkeeni mayse gaaro lahaanshaha ha la gaasiranee waxa weeye maanta sida ay xaalka soomaalilan ee ganacsigu yahay ayay runtii ka turjumaysaa muxuu ahaa maasada geedi baabo cabdiqays baa lahaa maanta bishu tahay 4-2 bishii tobnaad 2021 waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo mowqifka xisbiga wadani arrinta la xidhiidha shirkadda dubay falaay dubay iyo somalilan oo runtii soo noqnoqotay oo maalmihii u dambeysay ku jirtay hawada in shirkadaas oo ay ka gadowday ama ay ka cadhootay go-aan ay soo saartay hay-adda duulimaadyada madaniga ee somalilan go-aankaasoo ah in xilliga jiilaalka duulimaadyadii khadka dubay iyo somalilan la yareeyey laguna soo koobay shirkadda dubay falaa inay 2 maalmood un timaado 2 maalmoodna carabiya 2 maalmood oo kalena del airline sidaasay hay-adda duulimaadyada shalay ogaasimuu hadlay uu yidhi dabadeed waxaa wararku ay sheegeen oo saxaafaduna soo warisay welowaana qolaa rasmi ka soo bixin shirkadda falay dubay inay iyaduna gebi ahaan ballaashay duulimaadyada ee somalilan ku imanaysay khilaafkan in udogtiin mooyi 2 biloodun ka horba la soo aftaro oo waxay waddanka ka maqnayd sannad iyo dheeraad falay dubay oo muran kale oo isna jiitamay u dhexeeyey somalilan iyo iyada 2 bilood ka horbay heshiiyeen ayaa la dhameeyey haddana hadduu soo noqdo duulimaadyadii oo joojinimo yidhaahdeen iyagoo markaa ku salaynaya sida loola dhaqmay oo ay tirsanay inay cadaalad darro tahay arrintaas baa halkan mowqifka xisbiga aan rabaa inaan ka caddeeyo xisbiga muxuu ahaa wadani wuxuu aaminsan yahay in marka koowaad dalka lagu dhaqo dastuurka jamhuuriyadda somalilan sarreyntiisa ay tahay shuruud aan gorgortan lahayn dastuurkuna ganacsiga somalilan xor buu ka dhigay qodobka 12-aad ee dastuurka jamhuuriyadda somalilan ayaa ka hadlaya ganacsiga xorta iyo mabaadiida suuqa xorta inuu ku salaysan yahay ganacsigeennu wadan halkaas u taagan yahay arrintani waa arrin la xidhiidha tartanka waxaa jira shirkado kale oo qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin oo aanu qabno in kuwa loo xaglinayo shirkadaha kale in loo xaglinayo arrintaasoo aanu aada u cambaaraynayno ereyada ugu adagna ku cambaaraynayno ganacsiga somalilan waa xor waxaa kale oo jirta in distuurka somalilan qoyska madaxweynaha ka madnuucay haba yaraatay inay ganacsiyo gaara ku lug yeeshaan sidaa distuurku markuu lahaa wuxuu ka hadlayay tan oo kale inay dhici karto waanay dhacday waxaanu aaminsannahay suuqu inuu xor yahay in shirkadaha loo daayo suuqa inay tartamaan arrintaasi waxay faa'iido ugu jirtaa oo ka faa'iidaya dadweynaha reer somalilan waxaa jirta in tigirka matalan dubay iyo hargeysa oo kale ay shirkadda falay dubay iyo alcarabiya iyo ay 200 iyo dheeraad dollar yahay halka 400 iyo dheeraad ay ethiopian airlines tahay yurub oo kale lacaga 400 dollar bay ka jaban tahay falay dubay shirkadaha kale haddii aad qiyaasto sanadka oo dhan 130,000 oo qof baa somalilan yimaaday sanadkii 2019 oo xilligii statisticska u dambeeyey duulimaadyada aynu helnay ah 130,000 oo qof baa yimid somalilan kana duulay haddii falay dubay meesha ka baxdo waxaa qaaliyoobaya tigirka waxa ummadda somalilan jeebabkooda lagala baxaya lacag ku dhow $30 million oo u badbaadi lahaa haddii ay falay dubay shaqaynayso waxaanu aaminsannahay in sida dowladdu ay si dadban culaysyo aan ahayn daruuri culaysyo ujeedadoodu tahay
in loogu xaqliyo shirkad gaar ah ay saartay shirkadda. Sidaa darteed shirkaddaas shalay agaasimo markuu hadlayay wuxuu yidhi iyadaa iskeed u iskaga tagtay anagu maanaan joojin. Dad waaweyn buu la hadlayay agaasimo, aad baan uga xumayn sidaa u hadlo agaasimaha duulimaadyadu inuu sidaa u hadlo, aad baan uga xumayn. Dad waaweyn baanu nahay ummadda reer Soomaaliland, waxaasi caqligooda iyo garashadooda ceeb ku tahay. Sababta ay u joojisay agaasimo waxa weeye go-aanka aad soo saarteen idinku ee aada ugu xaglinaysaan shirkado gaara ummadda reer Soomaaliland. Tigir jaban bay xaq u leedahay, duulimaadyo xaq u leedahay. Arrintan waxay dhibaato ku tahay isku socodka, waxay dhibaato ku tahay ganacsiga, waxay dhibaato ku tahay dadka reer Soomaaliland ee lagu qaaliyeynayo tigirka. In shirkad gaara ay Soomaaliland u xaglisana arrin cusub maaha. Waxaan idin xasuusinayaa 2020-kii Sebtembar 20-keedii mas-uulka agaasimaha dekedda haysta ee DP World baa waraaq soo qoray oo uu ugu jawaabay wasiirka ganacsiga. Wuxuu leeyahay, wasiir, waxaad noo soo qortay waraaq aadna leedahay shirkadda magaca leh ilgaara ku eega oo iyada howlo dhaqmina sida aad ula dhaqantaan shirkadaha kale. Way ku jirtaa meelba waraaqda taalla. Waxaa soo qoray agaasimaha DP World, wuxuu yidhi waraaqda ereyadiisii baan isticmaalaya ku qoray adduunkao dhan baanu ka shaqaynay, weli maanaan arag wasiir adduunkaanu ka shaqayno dhan haddaanu DP World nahay. Wasiir, waraaq intuu noo soo qorayna leh shirkadaha shirkadda u eexda oo kuwa kale oo dhan ka eexda waa arrinkii shirkadii daqiiqda. Maanaan arag buul adduunka 70 dal baanu ka shaqaynaa, weli taasoo kale maanaan arag. Marka arrinta inay dowladda Soomaaliland shirkado gaara waxa ta qaarna ka eexato waa arrin macruuf oo leegi. Hadalka agaasimaha shalay waxa ku jiray waxaanu u danaynaynay shirkad maxalliya oo dalka laga leeyo la yidhaahdo Dell Airlines ayaanu u danaynaynay markaanu sidan dib u habaynta khadka ku sameyno daalu markaa carab ku dhuftay. Taa lafteeduna mar labaad waxay cay ku tahay dadka. Haddaad shirkadaha maxalliga u danaynaysaan, su-aal baan weydiinayaa halkan xukuumadda Soomaaliland, maalgashiyada Soomaaliland ugu waaweyn ee ka hirgalay waxaa ka mid ah shirkadda, waxaa ka mid ah shirkadda Coca-Cola. Waa xaweeyi Coca-Cola waa shirkad weyn oo dunida sumcad ku leh, Soomaalilandna maalgashi weyn bay ku samaysay. Haddaad shirkad gaar shirkadaha u danaynaysaan dalka laga leeyay, bal xukuumadda Muuse Bixi hogaaminaya waxaan weydiinayaa su-aasha kookahan kale ee waddanka yimaada ee aan waddanka laga soo saarin maxaa loogu danayn waa shirkadda kookaha ee maxalliga ah? Uma danaynaysaan daalo been baad u sheegaysaan ummadda. Waxa weeye idinkaa lu kule qoyska madaxweynaha shirkadu ku jiro ayaa loogu danaynayaa arrintan. Waa xaaraan, wax ummadda Soomaaliland geeda maaha, wax dastuurku waafaqsan yahay maaha. Halkana anagu waan ku cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay suuqa xorta ha la ixtiraamo, khadkana ha la fasaxo. Shirkaddaas iyadaa taqaana sida isku bixinayso. Afkii shalay ku hadlay waxay ahayd wax afkii sidii nin shirkad loo kala buu ahaa, iyadaa shirkadda falaay Dubai danteeda garanaysa. Marka waxaanu rajaynaynaa sida khadadka kaleba matalan Ethiopian Airlines waxay timaadaa 7 maalmood buu timaadaa, weliba maalmaha qaarkood 3 diyaaradood baa labada gelin yimaada. Marka waxa weeye sidaas la mid ah iyaduna xaq u leedahay. Mas-uuliyad waxa weeye waddankeenni waxaa ka dilaacay koronkor, dhibaato weyn oo dhaqaale jira, boob baa jira, sal awoodda shaarka dowladda loo isticmaalayo in lagu boobo ummadda. Markaa xisbiga wadani wuxuu aaminsan yahay mabaadiida suuqa xorta, wuxuu aaminsan yahay tartanka xorta, wuxuu aaminsan yahay in maalgashiga shisheeye lasoo dhaweeyo, in shirkadaha sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo, in bulshada Soomaaliland loo turo oo halka qiimaha jaban leh ay tahay halka danta ummadda ku jirto. Sidaan iminka waxa weyn ummaddii Soomaaliland jeebabkoodii la baadho ilaa $30 million baa sanadkii u badbaadi lahaa dadka duulimaadyada Soomaaliland raacaya haddii falay Dubai shaqaynayso. Haddii kalena $30 million oo dheeraada ayaa shirkadahan loo xaglinaya u tegaya. Marka arrinkaasaan halkaan u imid inaanu cambaarayno, aadna waa nagu xunnahay. Intaasaan idinku yeedhay maanta dadkii saxaafadda.